والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. مرتضى شرفت له قيمة أبداً نوع والبي سويتشتا النيو والبهير كيسا آدي آد بايدي سلام يا وحانا يكون مهلغا يا حفلة قيمة أبداً يا أسوع مرتين أوي نوغا بحانا يدوتي إن سيكب مقوين أي نوع عمرو أنيكو gudoomiyahan ama ururahan ururka horseed ee siyaasiga waxay noo tahay qiimo gaar ah inoo leeday maadaama uu curadkiisii maxamed sheekh uu yahay ninka iga ila unkay ururkan ee ilaa maantana hawshiisa aan ku wada jirro marka anaga si gaar ah ayay runtii noo taabanaysaa cid kasta oo gacan ka soo geysatayna waan ugu mahadnaqaynaa waxaan si gaar ah ugu mahadnaqaynaa inanka maxamed cumar anigu isma naqaanay maxamed saleebaan cumar ee waqtigiisa iyo maskaxdiisa muddada dheer ku siiyey inuu buugga marxuumka qiimaha badan noogu fadhiyey bulsha ahaan inuu maanta inoo soo dhammaystiro oo aynu halka ku xusno aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaa kaloo idiin sheegayaa anigu xasan sheekh muumin ismanaan aqoon laakiin waxaan bartay dhowr iyo sagaashankii intii waddanka aynu ku soo noqonay baan bartay wuxuu noogu iman jiray madaxweynihii hore daa'ir yaale markuu madaxweyne kuxigeenka ahaa gurigiisa runtii oona aada u fadhiisan jiray ayuu noo iman jiray nin cajiib oo bada oo ilaahay uu siiyey waxaan dadka kale wax qiimo badan dan leh oo bulshada u leh ayuu ahaa oo aanu aad u jeclaysanay waxaa kale idiin sheegayaa lixdankii markaynu xamar tagnay raggii ugu horreeyee dareemay inaynu qaldannay ee markiiba suugaanta ka soo saaray riwaayadda ka sameeyeyba waxaa idiin sheegayaa oo kale inaan anu ka mid ahaa raggii muusigan qaranka ee imanka isagu uu ku magacaabayay ee uu ku xardhan yahay raggii maalintaa golaha wasiirada uga footeeyey muusiga iyo saddex muusig oo kale la keenay isaga ugu batay oo helay foodkii raggii maalintaa u footeeyey muusigan astaanta qaranka ee uu leeyahay maxay ahayd ama anigu waxaan ku talin lahaa oo qolada dowladda iyo golayaashaba dowladdu inay canaantaan maayo golayaasha laftoodu sharci bay ka soo saari karaan in dadka noocaas ah ee ku sifaysan noocaa si gaara loo qiimeeyo oo loo xishbeeyo oo xafladooda ama salaguuradooda oo kale aan cidna lagu hadlayn ee la kafaalo qaado oo mid qaran laga dhigo ayaa la samayn karaa dowladduna oo keligeed way samayn kartaa golayaashan sharci dejintuna way samayn karaa waxaan ugu dambayntiidii sheegayaa in reer boorame ay sharaf weyn u tahay in muusigii qarankana aynu iyagu ay leeyahay xaggooda ka yimi calankii qarankuna uu xaggooda ka yimi oo muraadu lahaa reer boorame sharaf weyn bay u tahay waa qarannimada gebigeediba astaanteed aad iyo aad baa idiin salaamayaa bugaagta annagu maadaama ururka horsada nahay waan isku noqonaynaa wax qiimo leh oo maadaama annagiiba aanu dee aanu ka tirsanay meeshii si wanaagsan baan usoo fikiraynaa wax wanaagsan baanu haddii allayna ka qaadanna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.